hay'adda samafalka iyo Camud Foundation ayaa deeq raashin nafaqaysan gaarsiisay dadka ku nool deegaanka ayga cadde ee galbeedka Buurama taasi oo loo qaybiyay 200 qoys markaasina hay'adda samafalka iyo Camud Foundation ay ugu talagashay inay dadkaas ay ka dhigtaan iftaar maadaama lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan gudoomiyaha hoggaanka hay'adda samafalka iyo Camud Foundation ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo halkaas uga horeeyay ka hadlay ayaa sharaxay waxaan maanta ku suganahay deegaanka ciga cadde oo ku yaala galbeedka magaalada Buurama halkaasii oo ku qaybinaynaa raashin nafaqaysan oo bariiski nafaqaysnaa waa bisha Ramadaan gudaha ku jirnaa waxaan rabnaa dadkaas inay iftaar ka dhigtaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadkii soo bixiyeena uu ka abaal mariyo gudoomiyaha deegaanka ee gacado sagna hadalka qaatay ayaa hay'adda samafalka ee Camud Foundation u mahadnaqay uga mahadcelinayna hay'addii noo keentay raashinkan Camud Foundation walna raashin bal noo keenay bisha Ramadaan cunta noo keenay halkan oo inoogu qaybiyeen insha Allah waan uga mahadcelinaynaa 100% waana bilhi wax la bixinayay annakuna aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa wadayaasha iyo haweenka deegaanka ee gacadde ayaa igna dhankooda xusay inay deeqdan la soo gaarsiiyay ay ka mahadnaqayaan horta maanta halkan aan joognaa waxa weeye deegaanka gacadde hay'adda foundation waxay noo keentay raashin 200 oo qoys ah oo bariis ah cidda soo bixisayna ilaahay inuu xasanaad iyo barako ka siiyana ilaahay baan ugu weydiinaynaa way fiican tahay hay'adda noo keentay ilaahay ha mahad baan uga naqaynaa iyadna ilaahay nabadgelyo ha siiyo kii soo dirayna ilaahay khayr ha siiyo deeqda raashinkan loo keenay way fiican tahay kii soo bixiyay Camud Foundation dadkii deesoo bixiyay Alla ka jisaysay anigu mahadnaqayaa